tartanka quraanka kariimka ah oo ah mid sanadkiiba hal mar ka qabsoomo magaalada Raaso isla markaasina ay soo qabanqaabiyeen culimowdiinta magaalada ayaa ka soo qayb galay inta badan arday ka kala socota madaris ku kala taala deegaamada ka agdhow magaalada Raaso waxana sanadkan ka soo qayb galay arday ka kala socota magaalooyinka Raaso email lab bambas iyo sidoo kale haya sufti ugu horena waxa munaasibada tartanka ka dhacay ka hadlay qaar kamida gudida dhexdhexaadinta tartanka quraanka kariimka iyagoo ka warbixiyay ujeedada loo qabtay tartankani imaam shaqibi كتاب كيسا أتقرني سان حجز الأماني ووجه التهاني أبيات فرح بغن وكو أماني قرآن كأي إيه الكيس هو المرتضى أمن إذا كان أمة ساسو عرش روح قرآن كبرتي قرآن كأذي مركة غربة قصة كيس قرآن نغضي يكون فكرين قرآن كبرتو هو المرتضى أمن قصة دهان ملفي عمبو أذي بكتبين وحالة كل إن شاء الله تعالى إنه نيسنه كي القرآن كقول إنه برتو كي قاننا إنه كل لغمه إن شاء الله تعالى سيد النبي عليه الصلاة والسلام شايعينا مجلس كين ندع فردين وكله وحكم شايع مرايك تجينا إجار حكا قبضته نحريست إلى هينا أي كسودك وحقوق قيمة بدن إلى هاي النسيي بابرني سين هو أركنا شيء إسكتاقا نوهو المهم مركو يري هاي الله إسكبره أو أركنا، وحي وقالسنا أول برتينا درين يسين وأرك إن شاء الله تعالى هذا الكينا الآذ ديري بانو مرينا معلمين تا وحن ليه هذا وحن هذا بقدر ما معلموه هذا واسدا ونديقنا خير الله نسيه وقرآن كي يوحي لم يدهم وهي خيركم من تعلم القرآن وعلمه وهي لبعض أنبع ما شفده iyo in yaro mustamiiciina oo kasoo qayb gashay taas waa geesta kale waxa isna halkaasii ka hadlay Bashir Cabdinuur oo ku hadlay afka macallimiinta magaalada Raaso waxana kamid ah hadaladiisii xafladan iyo tartanka qiimaha iyo qayaha mudan aad u suurta gelisay waxaan idinka codsanaynaa inaad sii wadaan oo idan naga daarin waxa weeye maadaama oo ummadii mujtamaaca quraanka baranayay waxa weeye jacaylaysiintii quraankii ay kow ka tahay هذه أدوات مهتمة هنا كدارنا ما ندري الله بقعد صورة جلسين أتكستا أو حاوي لوكل أنا مال كستوي جو كتب يانا سيا كلوانو مهل علينا هنا لمن أرد أردنا شرفت مدن قرآن ككتر تنتهي وحن لا هي يكنا حلك هكسي ولا قوة كلا يري أركه وحاوي ولي عن هركس وقارنا وحن يانا لنا هاي لمن تين كتر قال سات سنة دادم به aadu waxa weeye uga qayb qaadan lahaydeen tartanka ad kaalinta koobaad iyo talabaad aad wada gelin lahaydeen ku tartama oo waxa weeye u soo diyaar garooba hadaba ardaydeena ayaa kala galay kaalmaha labaad saddexaad halka uu kaalinta koobaad ku soo baxay maxamuud sheekh maxamed cali oo ka socday magaalada Raaso kaalinta labaadna halka uu galay khalil cabdirashid faarax oo isna ka socday magaalada bambas halka uu kaalinta saddexaadna difaacday cabdisalaam cusmaan aadan oo ka socday magaalada xaya sufti intaas kadibna waxaan dareenkooda la qaybsanay ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartankii maanta qabsoomay magacay waa maxamed shawaari madrasada ka socda madrasada alquraan aad iyo aad baan faraxsanahay alxamdulillah magacay waa khalid cabdirashid faarax da'da waa 16 sano waxaan ka yimid degmada gursum garan magaalada bambas waxaan hagaad uga mahadcelinayaa dhammaan dadweynaha degmada raaso culimada dhammaan bulshada weynta kala duwan waan xaqaas si khaas ah uga mahadcelinayaa culimadii aan ka yimid iyo kuwa dayla socda iyo macallinkayga qaaliga Sheikh Maxamed Macalli Yuusuf Macalli Barre waxaan ka soo magacaydi waxa la yiraahdaa Cabdisalaam Uthman Adam waxaan ka socdaa degmada Dheka Suufto qabalaha Xaysuufto markaa waxaan ku mahadcelinayaa Ilaahay kitabkan Furqaan fawqa sabac samawaat inagu soo dejiyay Rasuulkiisa Amiin waxyi Jibriil soo dejiyay Rasuulkiisa u keenay ayaan ku mahadcelinayaa Ilaahay kitabka Kariimka inagu soo dejiyay yaan kuma had celin yaam hada aan soo koobi karin alxamdulillaahi rabbil aalamiin tartankan ayaa inta badan ay soo abaabulan culimowdiinta waaweyn ee magaalada iyadoo looga faa'iideeyo lagu nadiir gelinayo ardayda xiftiga quraanka kariimka abdiraxmaan axmed warmaal sahan tv magaalada diimeed Raaso baxsana group of companies waa hormoodka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika baxsana group ugu kaalay dhamaan ba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha soo dejinta raashinka qalabyada iyo nooc kasta oo mashiinada wax soo saarka iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn xaddi kasta iyo cayn kastaba
sidoo kale baxsan group of companies waxa uu ku caanyahay oo ka helaysa dhamaan qalabka electronicska gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guriyaha qaybta real estate ka ee baxsan group ayaa ka helaysa kareynta guriyaha iyo xafiisyada oo casri ah ku xidhnow baxsan group haqabtiraha baahiyaha bulshada wixii faahfaahintaas dheer nagu soo booqo xarumaha dalka ama naga soo xiriir telefoonada hoos idin ka muuqda ballanteenu waa baxsan group of companies